inta Yurub iyo Mareykanku maamulayaan lacagteena, waxay maamuli doonaan dhaqaalaheena. Waxaan u baahanahay lacag guud oo Afrika ay yeelato, taasoo kabaysa khayraadkeena. Lama rabo dollar iyo euro. Afrika ma dhisi doonto dhaqaale barwaaqaysan sidii ay u dhistay xilli hore, maxaa yeelay waxaynu gebi ahaan ka shaqaynaa taageeridda dhaqaalayaasha kuwa kale, iyadoo qiimo walba oo aan ku haysano dhulkeena lagu qaadanayo kharash la'aan. Waxaa laga yaabaa in qofku ku weydiiyo maxay dalalka Afrika ay badeecooyinkooda ugu iibiyaan dollarka Mareykanka, lacagta Yurub ee Euro, iyo lacagta Shiinaha ee Yuan. Jawaabta aad helayso waxa weeye, waxaan u baahanahay sarif qalaad. Waxaa maskaxdeenna lagu shubay in warqadahoodu ay ka qiimo badan yihiin ama ay qiimo la'eg yihiin khayraadkeenna iyo badeecooyinkeenna, laakiin warqadaha lacagteennu agtooda qiimo kama laha marka loo eego khayraadkooda iyo badeecooyinkooda. Laakiin ogow, fikradda warqadaha lacagta waxay ahayd inay la qiimo noqoto ama aad adigu aad haysato, ee ma aha waxa uu qof kale haysto. Tani waa sababta dowladda Britain ay badeecadaheeda ugu gado Mareykanka, Midowga Yurub iyo Afrika iyadoo adeegsanaysa lacagta geniga sterlinka ee bounka. Jarmalku waxa uu badeecooyinkiisa dalalka kale kaga gadaa euro, xitaa Mareykanka iyo Shiinaha wuxuu kaga gadaa euro. Marka Shiinuhu doonayo in uu iibsado saami ka mid ah dhaqaalaha Mareykanka, Shiinuhu waxa uu soo saaraa badeeco iyo qiimo, kadib ayuu ku gadaa suuqyada Mareykanka. Sidaas ayuuna Shiinuhu ku helaa dollarka Mareykanka, si ay dollarkaasi ugu isticmaasho saami ka mid ah dhaqaalaha Mareykanka. Shiinuhu badeecooyinkiisa kuma iibiyo Mareykanka, oo dadka Shiinaha uma soo xambaaro dollarka Mareykanka. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Rwanda Paul Kagame oo ka faalloonayay sidii Afrika ay u samayn lahayd horukac dhinaca dhaqaalaha ah.